odayaasha waxgaradka iyo waliba cuqaasha gobolka Hawd oo ay weheliyaan maayar ku xigeenka degmada Baligubale iyo waliba xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmadaasi ayaa waxay baaq nabadeedu direen gudahaanba shacab weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaas oo ugu baaqayn inay ilaaliyaan amniga dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyaguna arrimahaasi ka hadlaya waxa hadalladoodii kamid ah waxa quraan ka hadlayna waa inaan u dirno hambalyo komishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo sidii dadweynaha ku dhaqan degmada Baligubale iyo gobolka Hawdba aanu ugu wacyigelin lahayn inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Waxaanu jecelnahay in nabadgelyada la dhowro, in laga shaqeeyo horumarka, in la sugo komishanka qaranka wax kastoo ay soo jeediyaanna loo hoggaansamo. Qofka maanta doonaya inuu tan qalqal geliyo waxaan u aragnaa nin aan guna jirin. Waxaan salaan u direynaa meel kasta oo ay joogaan ummadda Soomaalilayn. Waxaanan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd ee ay u codeeyeen ayaanu uga mahad celinaynaa. Marka labaadna sida fiican ay u dadaalay kubeeshinku ayaanu iyagana mahad gaar u siinaynaa. Waxaan ku sadexaynayaa iyo weheliya ciidamada qalabka siyaasada u dadaaleen ayaanu iyagana mahad gaar aanu siinaynaa. U dambayn waxaanu leenahay nabadgelyada ruux kasta oo Soomaali layni halkii uu joogo ciidan ha ahaado xusbisa ha ahaadee ha lagu dadaalo gacanna ha la siiyo. Komishinka qaranka sida fiican ee kartida leh ay u shaqeeyeen bulshooyinka Soomaaliland sida ay u codeeyeen ee sida nabadgelyada ay ugu dhammaatay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan halkan mar labaad salaamayaa bulshada gobolka Hawd sida xilkasnimada leh ee ay u codeeyeen ay nabadgelyadooda u ilaashadeen. Waxaana leeyahay nabadgelyada ha la ilaashado, ha la ilaashado. Waxaanu horta marka ugu horreysa hambalyo aan ugu dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo uga tagay dadka dhaxal wanaagsan oo aan odhan karo maanta Afrika iyo Yurubba madaxweynayaasha jooga wuxuu ka noqon karaa baab dahab ninka galay taariikhda. Waxaan halkan aada iyo aada uga salaan iyo bogaadin baa uga dirayaa Komishanka Qaranka Soomaaliland ee doorashooyinka madaxtooyada galay ee qabtay ee sida daacadnimada ay hufan ugu adeegaya. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo kale dadweynihii degmada Baligubale ama gobolkaba gebigiisaba ka codeeyey ciidamka Ilaahay. Waxaan rajaynayaa doorashadu inay si wanaagsan ugu dhacdo. Cid kasta oo ku guuleysatay saddexda xisbi qaran waa reer Soomaaliland. Mid kasta oo lagu dhawaaqo haddaanu nahay gobolka Hawd anagu waanu hambalyeynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu taageersanay. Waxaan leenahay walaalayaal, nabadaynu u baahanay. Kii soo baxaaba waa reer Soomaaliland. Qolo wax inoo goyn mayso. Ilaahay idinka mid dalka iyo dadka manfacaalaha inoo keeno. Hal walaalayaal, dadkan wada ilaashana. Asalaamu calaykum. In aanu abniga iyo nabadgelyada horta la ilaaliyo. Waxaanu marka labaadna aanu sheegaynaa doorashadii inay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Saddexda xisbi qaran ee ka qayb galay doorashada iyo tartanka doorashadana waxa weeyaan cid uunbay guushu ay dul hareynaysaa. Waxaanu leenahay xisbiyada kii guuleysta una guusha waad filaysay, kii aan guuleysan inuu de inaad ku qanacdid weeyaan. Waxaanu ka hadlaynaa maanta di waxaan isku nigu waxa weeye nabadgelyada un tan lahay gobolka. Marka waxaan leeyahay ujeedada meesha tala waa nabadgelyada inaynaan iskaga waa xiriir. Maxamed Koosaar, Star TV, Hargeysa.